wasiirka wasaaradda ganacsiga soomaali lan oo warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay korukac ku yimi qiimaha shidaalka soomaali lan waxaana uu sheegay in arrintaasi ay sababtay korukac ku yimi qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka ee ay soomaali lan shidaalka ka keensato project muddo dheer wadda ku sugay one stop shop oo hadda aan taagannahay meelihii ugu dambeeyey si moogtahay oo u noqdo moogtahay isticmaalkiisa loo bilaabo waxa weeyaan waa arrin aada u muhiima waxaa dhici jirtay welina dhacda qofka inuu samaystan rabo bay mushtari inuu culays badan la kulmo ay ku qaadato mararka qaarkood khaasatan gobollada bil iyo wax ka badan in malkambarigiisii uu sharciyeeyo arrintan muddaan ka shaqaynaynay waxay bilaabantay 2012-kii nasiib darro wixii sanadii iyo barh ka horreeyay wax khasaaray buu noqday laakiin sanadii iyo barhkii u dambaysay waxa weeyaan waxaan maanta halka ka caddaynayaa in guul weyn la gaaray waxaa laga moolay soob markaan leenahay wax yaroo dee dhowrka mudan loo qaadanayo waxa weeyaan baa mushtarigu waxa weeyaan waddan waxa uu ku socda weeyaan haddii howlaha loo fududayn oo dhibaato la kulmo waxa weeyaan ma baa mushtari fiican ma soconayo sidaa la ajligeed waxa weeyaan arrintaa one stop shopka ama windowga la iskugu imanayay ee laga rajaysan karayna businesska waa gabagabo maantana waxaan ku kala seexanay kor wasaaradda ganacsiga maaliyadda iyo xeraarinta waxaan ku kala seexanay memorandum of understanding leanna systemku wuxuu u baahday isku xidh buu u baahday inaan ku xidhanno buu tahay xeraalinta in maaliyadda aan ku xidhanno iyadii baa lacagtii qabanaysa inaan ku xidha in lagu xidhmo moogtahay wasaaradda moogtahay arrimaha gudaha oo iyadana faanteedu hayse moogtahay ownarkii moogtahay dadka ID cardkooga oo ah waxa uu systemka u baahan yahay arrintaasi meel fiican bay maraysaa gabagabay ku dhowdahay diisembar haddii la yidhaahdo waxaan bilaabaynaa testingkii uu finalise garoobaya waxaan rajaynayaa bisha saddexaad awalkeeda in systemkaasi uu life noqon doono waddanka halka ugu bareysa iyo halka ugu galbeedaysa lagana nasan doono dhibaatooyinkii badnaa ay jiri jiray arrintaan idinku yeedhay taasa kow ka ah arrin yaroo kale ayaan kaga faa'iidaysanaya halka kale waa laba mawduuc oo kala gedisan inta dhow waxaa suuqa ka socota hadallo badan oo mararka qaarkood qofkii oo isagu garanaya dhibaatadu halkay tahay haddana dacaayad ka dhiganaya waan ognahay caalamka covid markuu dhacay badeecado badan baa dhug galay khaasatan shidaalka markii laga soo baxay waddamadii ay moogtahay shaqadii dib u bilaabeen laba waxba isqaban waayey xagga shidaalka waxa isqaban waayey iyada oo markii uu baarku dhulka galay kamiyadihii shidaalka suuqa lagu soo sii daynayay hoos loo dhigay ayaa markii uu dib iminka moogtahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday gaabis baa dhacay gaabiska dhacay wuxuu noqday in shidaalkii suuqa gelayay uu la socon kari waayey baahidii sidaa la ajligeed shidaalku isagoo $30 gaadhay maanta wuxuu marayaa uu barbara ku imanayaa $130 foostadii markaa waxaa inagu de shidaal lama brosesska ma refine garaysano laakiinse waa laga faa'iidaystaa 105 iyo $30 markuu ku yimaado
inteeba lagu yimid beebka muxuu ku noqon barbara laga soo qaaday cashuur baa raacaysa dad baa keenay macaash bay rabaan taasaa weliba barashara ku haynaa walka shali waxay fadhiyey dhowr iyo labaatan nin oole moogtahay nama anfacda waxaan ka helayn suuqana qaylo la gelya laakiinse mid baan idiin sheegaya axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiyo waa mucaaridka wixii khaldan inay toosiyaan waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamay waa positif laakiin in dacaayad moogtahay ay gruubba dacaayadda ulu qaabilsan inay sameeyaan maya waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo haddana moogta accusation had iyo jeer dowladdu waxanay samaysa shidaalkiibaa qaaligo wadda shidaalka waddankeenna kama soo saara ceel biyaamaa waa la keenaa unfortunately nimanka waa barashar weyn baa ku haya nimanka baacbasariga ee keena shidaalka ama ka kaalintale ha noqdo ama kii keena ha noqdo waxaan u goynay qiimo moogtahay ay ku qancilaa yihiin annaku u daraynana dadweyne maxaase taagan gruubo xisaabta mucaaradkana isma wada darayo gruubo idil baa la samaystay oo la yidhaha maxaa la yidhaha ma magacbayne sekretariga maxay sekretariga maxay baa la yidhaha oo meesha u taagan oo dacaad u fidinaya un waa sidaa maaha waxa weyn mucaaradna waa la noqonaya muxaafidna waa la noqonaya laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina in dacaayad laga dhigta maaha waxa jira ee moogtahay practical logeen waxba laga bedeli karin xariirka wasaaradda telefishinka istaar hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu uu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group